duqa degmada Boosaaso oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso waxay maanta kormeer shaqo ku tageen wadada Baalade oo shaqo ay ka socoto, taasoo wada laami ah la saari doono jidka wadada Soolarka oo magaalada Boosaaso laga hirgelin doono shirkadda Soolarka. Mashruucana wuxuu noqon doonaa mid magaalada Boosaaso ka anfici doona dhanka layrarka cadceedda ku shaqeeya, waxaana sanadkii hore laga sameeyey jidkaasi toban ballanka magaalada Boosaaso. Maxamed Jaamac, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose, ayaa sheegay in jidkan ay meel gabagabaa u marayso islamarkaana shaqo ay ka wadaan, waxaana guddoomiyaha degmada Boosaaso uga warramay sida ay shaqadani u socoto. Run ahaantii sidaad nagu amartay in dariiq la geeyo meeshaas mashruuca weyn ee magaalada koronto ballaarinta ee Soolarka oo 7 megawatt in la geeyo waddo si shaqadeedu u bilaabato, oo run ahaantii baahi weyn magaalada iyo bulshada reer Boosaaso u qabto. Taasaanu 10 kaabiri shaqadeeda wadnay, maantana kormeer shaqo buu noogu yimid guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso. Shaqadii 3 meelood 2 meelood waa gabagabay ku dhowdahay, meeshaasna waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda aanu ku dhammayno. Runtii shaqo weyn oo aaga kan oo aag muhiim u ah oo real estate badani ku yaaliin. Xildhibaan Axmed Bile oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso waxa uu ducodiisa sheegay inuu u mahadcelinayo cid walba oo ka qayb qaadatay jidkan laamiga la saari doono. In Ilaahay u fududeeyo, runtii wadadani waa wada halbowle ah, waxay tagi doontaa dhowaan mashruucii weynaa ee magaalada Boosaaso laga dhagax dhigay. Runtii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdullaahi Deni uu ugu hiiliyey magaalada Boosaaso inay hesho koronto jaban. Insha allah reer Boosaasona insha allah waxaan u rajaynaynaa maadaama magaaladu magaalo kulul tahay inay hesho koronto jaban oo aada u jaban iyo biyo macaan. Marka labada unbaa ugu muhiimsan ee baahida ugu weyn ee Boosaaso u qabto dhinaca mashaariicda hadda ka socda degmada Boosaaso, biyuhuna meel fiican bay marayaan. Korontadiina insha allah dhowaan wadadeedii iyo qalabkeedii waa imaan doontaa haddii rabbi idmo. Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso oo maanta kormeerkaasi ku tagay jidkaasi, ayaa ka warramay jidkan ahmiyadda uu leeyahay shacabka degmada Boosaaso. Ahmiyadda goonida waxaa hadda loo saaray iyadoo wadadatan hadda ku jirin qorshaha sanadkan in wax laga qabto. Waxaa loo saaray maadaama la keenayo korontadii Soolarka ahayd halkan la dhigayo inay hesho xarunta weyn korontadu waddo toos ah oo garaacan. Insha allah anagu rajaynaynaa mustaqbalka dhowna laami ka dhigno. Waxaan rajaynayaa insha allah tacala shacabka reer Boosaasood dowrkii degmadu ay lahayd oo ahayd in maadaama korontada intaa qiimaha leeg ku kaciyo la keenayo ay ahayd in wada loo helo, in insha allah tacala dowrkii degmada wadada si fiican uga soo dhalaali doonaan. Waxaan ugu bashaaraynayaa dadka reer Boosaasood insha allah tacala in horumaradii iyo siyaasadii dowladda Puntland uu hogaaminayo Dr. Siciid Cabdullaahi Deni ay ahayd in magaaladu hesho koronto raqiis ah, in magaaladu hesho biyo raqiis ah oo nadiif ah, in magaaladu hesho amni, in magaaladu hesho waxqabad muddada loo taamiyey, in wadadeedii la hayo si dhaqsaha badanna loo arki doono, maraheedana loo guran doono. Haddii wadadii halbowlaha ahayd oo magaalada ka baxaysay oo magaalada gobolka iyo magaalada iyo gobolada kale isku xiraysay shaqadeedii ay gabagaba tahay, haddii korontadii iyadoo raqiis la rajaynayo inay helaan, haddii biyihii duud shabeel laga soo qaado hadda jidka ay ku soo jiraan magaalada ay soo gaarayaan, haddii ay laboorkii shaqadiisii ay socoto, haddii amniga shaqadiisii mas-uuliyad xoog leh oo sidii hore ka duwan la iska saaray, waxaan rajaynayaa inay mahadin doonaan dadka reer Boosaasood. Dadkana waxaan si gaar ah uga codsanaynaa in lala shaqeeyo laamaha kala duwan ee bulshada u haya shaqooyinka, inaynu ka fogaano barabugaandada, inaynu ku mashquulno magaaladeenu si ay u noqon lahayd magaalo horumarsan, magaalo la tartanta magaalooyinka kale. Ku eedayn baynu xukuumadihii hore inay wax hakradeen, laakiin waxaan ku eedaynaynaa inay inagu sahkarannay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu marka horumarka aynu kulligan ka wada qayb qaadano, inaynu kulligan u midowno si aan u heli lahayn magaalo horumarsan, magaalo qurux badan. Micno ma samaynayso hadalhayn badan iyo dhaliil badan, laakiin waxa magaalada iyo bulshada reer Boosaaso waxu samaynaya waxqabad la yaqaano. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqaalaha dowladda hoose ee kala duwan iyo xildhibaanadaba sida wanaagsan ay mar walba ugu taagan yihiin in magaalada waxqabad la yaqaano oo indhaha bulshaduna ay qabanayaan in la qabto. Si gaar aan ugu mahadcelinayaa waaxda howlaha guud, wadooyinka mas-uuliyadda iska saartay, bilic soo celinta aargooyinka iyo goobaha taariikhiga ee magaalada oo hadda qorsheheedu markii ama sanadkii koowaad u socdo iyo qorshihii noo keeneen iyo sidaan uga aqbalnay iyagana waa ku bogaadinaya. Yuusuf Maxamed, SBC Boosaaso.